بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا ويجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يبارك لنا ما بقي من شعبان، وأن يبلغنا رمضان. إلهي سبحانه وتعالى أيا مهله الله سو نسو غارسيي غبغبدي بش شعبان ان رمضان ان شاء الله تعالى اي فود نسو هايسو حدو إله رادو كلمديده ما انت وحي كسابسنتهي سيده ايان اوغا فايديسن كرا رمضانك sidee ayaan ku qaabili karaa ramadaanka amaba soo koobo waxaan doonayaa inaan qaabilo ramadaan waxaan doonayaa inaan qaabilo ramadaan idan maxaan u baahnaahay marka waxaaba laga baahan yahay waa maxay in waxa la socotaan bisha shacbaan in ay hadda gabagabo tahay waxa ka haray ay tahay oo kaliya maalmo kooban وحانا رايد at the corner اما سو دو ان بشي رمضان سيدا دراداد قفك مسلم كاه وحفي عن ان او سوالها موضوعة او سويديو يعني عنوانك موضوعة او اه وحان دونيا ان انكفا اذي سو رمضان سيداه هدبا قفك عقلي غاله ان مسلم كاه اي دونيا فرصدا قالي انو كفا اذي سو هدو ربي سبحانه وتعالى وغارسيو الله حويد سنة سبحانه وتعالى إنه غارسيه نغانا ديقو كوي كفا إذا استبش رمضان رمضان فربضان الله وين سبحانه وتعالى أن كبر يعني إنه نوسع العليو عافمات يا عمر دير إلهي سبحانه وتعالى سوى نسيي أن نقول نو كوي كفا إذا استا وحس ويدلنا مركا سؤال شكوبات أو أه وحن دونيا اسبدل إن أنكس ما ينفت إذا بشر رمضان سيدان وقص ما يه هذا النبي عليه الصلاة والسلام بشن يعني عفك يمج إلا ذهي وناجة يفضج إلا ذهي درنسين سوى درنسين النبي عليه الصلاة والسلام قفك اسبدل أنا سمينينا إنه هوجي أو هلاك سمي نبي عليه الصلاة والسلام درين سينية أي مال من ما كم إذا مسهيت كي يصوق عليه جمعة أحد مركز السحابة دي سيحوكيري عديد كسيحة ها أسوء دوادة من بركة أسوء دوادة من بركيبة أسوء دوادين مركز درجوين كي صد حدا ها من بركة لها أيوه فول النبي عليه الصلاة والسلام سيؤ خطبة أيوه درجتي كواد بركو فولي بوحيري آمين تي لباد بركو فولينا آمين تي سدحاد بركو فولينا آمين مرها دمبا أو خطبة دمبا النبي صلى الله عليه وسلم وكسر الدقي من بركيبة ويدينه رسولك الله صلى الله عليه وسلم من بركة مركز فولي سدح جربة وحاتري آمين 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 محيئة هيد بيجير هذين أرنتاسي وحير النبي صلى الله عليه وسلم جبريل بايمت انت من بركة فولي مركان درجة دي كوبات فولي من بركة ايوحي ويري قف رمضان وقصو قلي او انا انكفى ايدي سنين رمضان كا قصو قلي كاسي واقف فقادي الله فوقيه امين بايري النبي عليه الصلاة والسلام مركي لبعض أنفولينا وحي هيد بويري قف أذيقا مقعاقا أكتي صلى الله عليه قاضي وأنا كوصل للنبي محمد صلى الله عليه وسلم كافو غاي الله فوقي آمين باني ريبو النبي عليه الصلاة والسلام مركي سدحاد أما طلابدي سدحادنا وحي هيد بويري قف لبدي سي والد أما متكود إلهي سبحانه وتعالى وينان كوها ليشيي سو غاري او سبب كودي جنة آنان كو غلين وان اباري نما سمينين كافو غاي الله فو غيو
aamiin baan idhi buu yidhi. Haddaba meeshaas waxaa ka dhacay malaa'igta malagii ugu sharafta badnaa inuu habaaray qof bid Ramadaan u soo gashay oo aanan ka faa'iidaysanin bishii Ramadaan, oo Rabbi adigu caafimaad qaba uu ku haleeshiiyey oo aadan ka faa'iidaysanino faa'iidadeedii isbeddelkeedii aadan u diyaar garoobin. Qofka isaga malakul Jibriil baa habaaray. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa aamiin u yiri, meeshaasi qofkaasi wax karaamo leh iyo sharaf leh uma yaallaan. Sidaa daraaddeed, bisha Ramadaan hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala na haleeshiiyo, waxay naga doonaysaa isbeddel inaan nafteena ku samayno, inaan u diyaar garowno isbeddelkeeda, inaan nafteena wax ka beddelno. Dadkeenan hadda meelahan jooga, sanadka cusub iyo guwaabadiisa iyo society-ga iyo bay'ada aan la joogno, markii sanadka cusub la galayo waxay yidhaahdaan resolution aan la sameeyo, new year resolution wax la yidhaahdo mawjada. Qaar baa waxa weeyaan commitment naftooda inay yacni go'aan ku gaarayaan inay jiimkii tagaan oo miisaankii wax ka luus gareeyaan jirkooda, qaar baa guryahooda wax ka bedelaya, qaar baa waxbarashadooda iyo digriigooda wax ka bedelaya. New year resolution oo naftooda ay ku sameynayaan bay markaasina yacni dadka ku tartiisiyaan. Annaga aynu muslimiinta ahayna waxaasan ku aafowno meeshay galaan baan ka dabagalnaa, laakiinse ilaahay subxaanahu wa tacaala resolution iyo isbeddel in la sameeyo xilliga ugu fadli badnaa la sameeyo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala sanad kasta yacni Rabbi weyna u nasiiyey. ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu rabu abuuraa wuxuu rabuuna ka doortaa. 12 bilood buu abuuray, markaasuu bisha Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala doortay say ummadda uga faa'iidaystaan. wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabu doortaa wuxuu rabuuna abuuraa Allah subxaanahu wa tacaala. bishaasuu ilaahay noo dooray haddaan dad mu'miniin ama muslimiin annahay inaan ka faa'iidaysanno. faa'iidadeeda barka walaalayaal, qofba waxa weeyaan yacni siba u gartaa, laakiin adiga yaa lagaa garasho wanaagsanaanin. noqo qofka garta oo say ahayd inta u garto wax ka bedela. ha noqonin keliya inaad u diyaar garowdo bishaasi, oo aad ugu diyaar garowdo inaad gurigaaga wax ka bedesho, in jikadaada wax ka bedesho, mishiinno wax lagu kariyo iyo kuwo wax cajiima iyo kuwo wax shiida iyo kuwo wax qaboojiya inaadan ku mashquulin. waa bannaan tahay, laakiin mashquulkooda kuma yaal. inaad cuntooyinka maqsiinka iyo wax ka bedeshido intaasoo loor oo magarata raashiin ah kuwo kale kuwo haakada intaasoo maaragtay muxuu ahaa frinjeerkii wax ka bedesho, ha ku mashquulin, way ku bannaan tahay, laakiinse ha ku mashquulin, taas sax ma aha. laakiin isbeddelku waa inuu nafsiyan ka yimaado, naftaada ruuxdaada waa inay isbeddesho wey. waa inaa Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala fursadan uu ku gaarsiiyey oo Rabbi ku haleeshiiyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiye ay noqoto tii kugu dambeysay oo aad ka faa'iidaysato. koronaa dhacay, ummad badan oo shalay nooleed maanta ma noola, dad badan baa qabriga hoostiis maanta ku jira, jeclaan lahaa 2 rakacado intay soo baxaan tukada. ilaahay subxaanahu wa tacaala fursada tani ma haleeshiin, adigii baa lagu haleeshiiyey, Rabbi baa ku doortay. ku jeer dhaafay Alla weyne subxaanahu wa tacaala inaad noqoto mid Ramadaanka ka faa'iidaysta. yacni qofka khayrka aqbalayo qaabilayo, aqbil yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya sharri akhsir. bishan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilaha ka doortay walaalayaal, isbeddelkaas faa'iidada leh ayaana laga doonayaa. haddaadan isbeddelinna habaarkii Jibriil iyo aamiintii Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa ku yaala. taa waa qodobkii koowaad wey. qodobka labaad walaalayaal aan bishan ku qaabilayno waxa weeyaan inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubteena u diyaarino toobad keenno. toobadkeenku nashaad buu ku gelinayaa. toobadkeenka dunuubtii aad soo gashay baad ka qoomamaynaysaa,
إله بعد أول نقنيس سبحانه وتعالى أذيعه نظيف آه أو حويان دركها قد نقضي بعد واحد كعرفين دونتا نفحات كرمضانية نلاش هذه أو نقن نفوس هذه يروح هذه أو نفط هذه يروح هذه أو نقن أو نظيف آه بنفحات كرمضان كعرفينسا إلهي سبحانه وتعالى كأقبله الله إنه أقبله توبد مرك ولا ليال وامد مر ولا لو باهي هيوي مركز تأيت على حدث هسيئة تي مواسم تنوعان وكلاء أما موسم تنوعان وكلاء ومن لو غفا إذ استوي موجد ده سيقاران الله حسوسته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون ذا يهو لما أنتين توبت كينا سأود أنتهين وحامركا مدنتين بي الله سبحانه وتعالى إنا الليبان تاني الليبان توا قولوي إن قفكو أو إلهي سبحانه وتعالى الليبان يقول سيو بش رمضان وحكفي عن أكوان أكسر مرها تانا وحلوه ليا توبد بلوه ليا إله باتلما من سبحانه وتعالى سلو الليبانو وحد قبانيسد وحد الله إيمانيسد أد وقو ليستو ربي وحوك الله سبحانه وتعالى توبد كان والليبان سايه الليبان تمرك ولا ليال وحينا وحرندها إنا إلهي أتوبد كان سبحانه وتعالى توبدو حويا وقلبك قاد إلهي سبحانه وتعالى أديار سواد ونظيف الصه ذنوبتي قد قشيو إلهي سبحانه وتعالى أدمارت ونقطو حقوق دي بن آدم كأكولا هايين أو مركز اللقاس سوغينا السقعي لسو انت أصبع إلهي سبحانه وتعالى بشيس رمضان نلقد دوني إنا نكو قابلنا قضب كاسوا قضب كلابات قضب كسد حد ولا ليال وحويا بشان رمضان وحين نقدوني سأينا أقوان أولاناه سأنا أقفى إذي سنة إنا أحكام تيدي يقاب كان أسوه ملهين إنا أقوان أولاناه إن إلهي سبحانه وتعالى عمل كيدي قاب كان يدينا ولا إيمان لهين إنا نقرانا إنو أن توسينه إن عمل كأن سمعين إنو سيدو كلا أوافق سنادو عمل كي نبقى عليه الصلاة والسلام سيدا دراد يدو حاق اسوي الدين له نبي محمد صلى الله عليه وسلم وصومي انت اصو سنو صومي سببناها صلى الله عليه وسلم سيدابو وصومي صونكي نبي عليه الصلاة والسلام سيدابو اها هديقي سيسابو اها نبي عليه الصلاة والسلام معايا اللي هدو هديقي نقطة الشيكات على بوله وقرط والله صومي صون dadkii meeshan ka imid ba soomaa soon hadaan muslimiin nahay waan soonaaya soon hadaa ku soonto rubba saaimin nabi maxamed sallam wuxuu yiri mid sooman ba badan kaasoo soonkiisa uusa waxba ku fadhinin illa inuu kala kulmo aljuucu walcatash gaajo iyo haraad mooyaane si marka taa aysan kugu dhicin waxaad u baahan tahay soonkan maxaa laga rabaa uu soo galay seebaan ku qaabilaa habeenkiisa maxaan ku xirtaa mawjada maalinkiisa maxaan ku ilaaliyaa acmaasha laga rabo maxay tahay muxuu ku asaxaayo waajib ah oo aan la imaado arkaantiisa iyo waajibaadkiisa uu yahay maxaa soonkaasi uu iga buraa inta haddaadan aqoonin waa wax daruuri ah wey waa daruuri waa waajib inaan barato mawjada معلوم من الدين بالضرورة أي اللي يريه ذا صلاة دا بس دا أي واجب أتهاي أركان تيدا يشروع ذا هيدا إيو ماري تمحوها واجبات كيدا وحي كبرتو وحي كو أستحضو إن لقارب إن علم أولا ذا هاي كذلك الصون كين ولا لي الساسة لسكربا إن لس لكتوه أو مركا مالنتين الأفحرين هاي هبين كين وحل عنايو صلاة دا لقود داليو أو كلي ماهن لكن وحني وين معنى كوسامي وين اتقرني سدوي وين تلا بدا اتقادي سد اتقرني سوي انت اللي قارن با في عنسه ان قفك احكام تس رمضان كا انو كفا ايدي ستو برتو وحو كو اصحو اي وحو كو براب انو برتو ما حيا ليش عمل كستو لسمين ايو ولا ليال لبشر دبو ليه عمل كستو رب اللو قد وان ايو مدام رمضان كا عمل كالسمين اد ياد افد بدن يهي عمل كستو عبادة أو رب اللو قد وادو لبشر دبو ليه
shardiga koowaad waa maxay alikhlaas ilaahay dartii in loo soomo ilaahay dartii camalka in loola yimaado oo aysan kaa ahayn bulshadii soomyani bulsho soontaan ka dhashay waan soomi soon la-aan lama ahaan karo waa ceebe waan soomi dhaqankeena wuxuu yahay in la soomo waan soomi soonkan miisaanka iyo culayska iyo weydka isaga luminayaa waan soomi inaysan kaa ahaan hadday niyada noocaasoo kale ah ay meesha taallo waxba kuuma yaallaan midda labaadee camalka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo waxa weeyaan almutaabaca in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga koobiyeeyey oo looga dayday haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam looga koobiyey seebuu u soomay maalinkiisii seebuu soonka isaga u xifdiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii waxa weeyaan uu u afuray qaabkii u afuray seebuu u afuri jiray maujeeda muxuu ku suxuuran jiray seebuu u suxuuran jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleelkiisii taraawixdiisii sidee bay ahayd intaana waxaa la doonayaa wax barasho kaaga baahan laakiin haddaad ordaysid un waxaana la sameeyaa samee xaggee ka dhacdee ha la dhaco hadday taa kaa tahay waad isdaalinaysaa qofkana ma fiicna waqtigiisa iyo maaragtay tabartiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisa iyo taalantigiisa in meel uusan ajar iyo faa'iido ka helaynin inuu ku baaba'asho marka barashada waa qodobka saddexaad barashada axkaamta iyo nidaamka bisha ramadaan waa mid kale oo aan doonayno inaan ku qaabilno bisha ramadaan qodobka kale afraad ee aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan yacni fadliga bisha ramadaan iyo bishaas khasaa'isteeda iyo soomka qeybihiisa kala duwan mowduucyada kale insha allahu tacaala soo socdaan u geli doonaa laakiin hadda mowduuceena maanta insha allah waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan sidee baan yacni uga faa'iideysan karaa faa'iidada middeeda u sarreysa yacni maximum benefit bishaasi see uga heli karaa maxay tahay inaan la imaado maxay tahay in waqtiga aan geliyo waa saas wey maalinkii soonkeeda waa la gartay maujeeda maalinkii soonkeeda waa la gartay laakiin mowsimkan soo socdo faa'iidada ugu badan ee aan doonayo inaan helo see baan u helaa waa wax isweydiin leh ikhwaani maxaa yeelay hadda ka soo qaad taraagla tahay waxaad og tahay bilaha la faa'iido oo taraagga faa'iido fara badan laga helayo maxaa samayn lahayd bishaasi aada bilaabayso intaan la gaarin ka hor isbuucyo ayaad waxa u diyaar garoobaysaa gaarigaaga in oilka aad ka bedasho inuu kuu dhudhuuqsan yahay inuu kuu diyaar yahay waddada inuu fuuli karo in shaqadaasi aysan waxba kasoo noqonayn in darawaliin kugu filan aa haysato maujeeda in macnaha maaragtay waxa weeyaan akownadaadii waxaagii everton wax lagu soo shubi lahaa iyo meesha wax ka imaan lahaa ay kuu diyaarsan yihiin haddii aad tagsiilo tahay kadalika convention hadduu jiro inaad u diyaar u tahay oo aadan ka baaqanin haddaad uber wado kadalik haddaad ganacsado tahay maujeeda ganacsiga isagaa bishaasi mowsimka yacni maaragtay muxuu aha laga faa'iidayo kasoo qaad ciid baa soo dhawaatay bishii ciid baa timid ama ramadaan baa yimid ramadaankii dadkii waxay iibsanayeen inaad u diyaarisid ciid iyo kale dharkii ciidaha wahaakada haddaba dadka inay sii dalbadeen oo bundado dhar ah diyaarsan oo ciidda maaragtay maalmaheeda ay iibinayaan taasi waa tii adduunye wey maujeeda adduunkii baan u diyaar garoobnay inaan maximum benefit faa'iido tii u badneyd inaan ka helno waxaan markaas yacni mihnadeenu ay ahayd laakiin walaal muslim baan nahay ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu addoonsaday cibaadadiisa inaan la nimaadno cibaadooyinkii baa kala duwan qaarkood baa xilli loo yeelay xilligay imaanayeen faa'iidada laga helayo adcaafan mudaacafan bal lama garan intaa la egta weyninkeeda iyo ajarkeeda ilaah baa ramadaan wuxuu yidhi bisha ramadaan yacnii cibaado kasta qofka wuxuu leeyahay halkii xasanaba toban in loogu dhufto ama ka sii badan ilaa 700 iyo hayaay
ilaa soonka mooyaane. Soonka wuxuu yidhi Nabiga Cali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ayaa iska leh, anaa la ii sooman yahay, qofka sidii saxda ah oo la rabay iigu sooma, qofka isaga anaa ajarkiisa siinaya, Ilaahay agtiisa ku yaala subxaanahu wa tacaala. Marka maalinkaasi soonkeeda ajarka ugu faraha badan ee qofka helayo sidee buu ku helayaa? Mawjada qur-aanki kalaamu rabbil caalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil ramadaan buu soo dejiyey, habeenkii ugu fadli badnaa buu soo dejiyey bisha ramadaan. Inaa anzalnaahu fii leylati lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr, wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey habeen ramadaan bay ahayd. Kalaamu rabbil caalamiin maalinkii qofka inuu qorshaysto. Maanta ma jus laba jus baa meel kugu degsan? Imisaad ku dhammayn kartaa bishan qur-aanka? Imisa jeer baad dhammayn kartaa qur-aanka akhrintiisa, dhegaysigiisa? Mawjada inta cibaado aad bishan la imaan karto, ramadaankii oo kale intaad tukanaysid habeenadii? Mawjada marka qofka waa in uu leeyahay qorshe u degsan oo markaasi bisha ramadaan maalinkeeda iyo habeenkeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaanadihiisa iyo khasaa'intiisa uu gashanayo. Ilaahay noo aqbala subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, bishani qaabkaas ayaan u qaabilaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida salafkiiba ay weydiisan jireen, bisha ramadaan intay ka dhiman tahay lix bilood ba waxay dhihi jireen Ilaahay bisha ramadaan na gaarsii. Ilaahay ha noo barakeeyo Shacbaan inta ka hartay. Bisha ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo caafimaad, Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala acmaashada kuwii ka faa'iidaysan Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ramadaano fara badan, cimri iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, hana naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Kulanti dambe intaan isku arkayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.